qadar dhacay aanan malay aan isku soo duceyno alla talaay wiilkii ciyaartu wax sameeyna ma sameeyneysa sida amal moodel anigi yamar labaad soo dhawo talaye ninkani gabadhan qabuu guursaday aa way gabadhu way kan talaye soo runtii ma aha haas kare wax walba sida rabay u dhacayaan amarkaaga jira talaye ninkan halay soo xiro aanoo ciyiday iyo saldhay wiilkaygi iskaga dulqaado haye maamo haajimad dhawaan ka soo baxay waan rajaynayaa qalbi haaji qalciidka naga soo ilaawi aanoo xiran bad xalqa ciidiga sugi ha haaji kuusay adiga dunida oo dhan hadal horkeena wali wax baad rabtaa hablaha jaamka ka daadeer adiga hawlahaaga maahay askare imsa sanu xinaanaya shan sano oo ma dil baan geystay markaa toban sano war waxa aniga laymay idhaahday labaatan sano war kan siday wax ka yihiin xabsi daaim alamayay dil toogasho waan idin soo xiisi doonaa alla talaaye wiilkaygii waa la dilayaa alla xaaji sidee wax u dhacayaan alla xabiib noo soo noqo qadar dhacay aanan malay aan isku soo duceyno alla talaaye wiilkaygii ciyaartu wajigeeda labaad baa bilaabmaya ee samarka badi ciyaar nooceeya marka warbartaasaa snaymar laga jaraya wiiligaybay xabaduhu iga soo booday jiray aragnaa waayihi xaaji snaybart iska qabo kuusay baa iga qabanaysee xaaji anu weligay isbeebar ma maqal isbeebara haa xaaji ma xanuun baa halka hadday kaaga dhacdo xanuun malay soo kaxeeya iska kaafi xaaji waan ku cafiyey laakiin ficilkayga waan ku darsanayaa ina marsha ugu dambeyn maxamed deeqa uu gacantaydaad soo gashay xukunkaaguna bartan buu ka dhici doonaa duru oo markaana duru meeshan duru iska duru ilaali oo durudu maxay ahayd markaa waa afuu soomaali haa gartay anigaad nin iga raacday soomaaha adiga marka hore dayacay waqti xaadirkan anigu kuma rabo waayahay maxaad ninkiiga cusub iga xirsi xaasidnimada la sheegaaba waa tan oo kale kasara igu dhacday gabadhaydii kaalay iska soo gal allaha kuu sahlay kaalay annagaa nala noolaanaysaa waayahay meeshu waa cabsi duru imikan duru baxayna waqtigii nasashada banaanka loo soo baxo duru inaadeer haddaba duruuda naga daa duru waan baxayna haa hayayna maray duru kuwaa duru iska ilaali oo maanay dili rabaan haa duru gabadhaydii hoo qalbigay dej hooyo maxamed daqmarku soo baxo may dilayaa isdaj walaalo waxba kuma odhanayo qoraxda way kuu sahay aa duru war maxaa ku helay soo ciyaar marka ciyaartu waa noocee isbaarniyow warboard baa iga kacayay gebigeygii aniga ii keena maxbuuska cusub haa walaalo meeshan khatarteedii wadataa way qurux badan tahay laakiin meeshan aniga awooddayda haysaa isticmaal awooddaada oo dhan ninkan ciqaabta hala marsiiyo meeda naga daa inta ayn ka badan ma sii fadhin karo maama orod xaajiga ka wardoon ii sii fadhiya maama anagana na sii kaxee idinku guriga fadhiya hooyo laakiin gabadhaydii warwarka iska daa qofkii soo joogsa laga waayo hadal dee soo jiifsa laga helaa ciyaartan hadda adla ciyaartay cagsigeeda iga filo ah goorta lama gaadhin laakiin waqti xaadarka noloshaaduba gacanteeda ku jirta samee waad heliye huuna waa iska kaa daynayaa hooyo u kaadi hee gabadhaydii taleefankaaga dilowday waad mahadsan tahay gabadhaydii hooyo xabad biisa naga soo ilaawin saldhiga waan tegayaa biise ma tegaye talaya ninkani saldhiga rabish buu ka wadaa hal saac baa ku waadhay kolkaa tahay muslin dhaba geeridu macaane xalkaa mooye meel kale uma baahni hubka caraftiisa iyo uraysa weli qof kulamida ma arag haddaba ha nagu mashquulin ii xidha dhaweeye walaal xagani jooj horow soo soco marwa taliye soo dhowow taliye wiilkeygayaan wax loo geysan hore waa loo xukumay taliye waan ku baryayaayo wax samee hal wadaa jirta ii sheeg ammaanku guursada ammaynankaagu dunida ha iskaga baxo taliye soodiga og in la qabo anigu si kasta waan kugu rabaa oo soodiga inankaygiiba ku xidhayay naag la qabo xalku waa in lagu soo furo waynu samaynaynaa wiilkaygii badbaadi wiilkaagu waa wiilkayga ka daayaha badda soy soy xafiiska keena
ويلكي وكو حيسي الليبا مهالي هويو ماذا حيقاتك صباحدي ماذا حيريد لكن ويلكي سيداس هاو هالي ويلي لين بو باهين لين تبريسكا لغو عنا ورادو صوفردي دا نونو يربن اكتاقنا هاي ويلكي حشوك رقا لين تالسيا تومر كان نعنا على السيا اي كما كو السيا عابا وادي حيران تهي ويلكي بريبالسو دينيا يس